برنامج لوغا سو هرجيو دا لسبحة دولة دا كينيا اي كوادو حدود دا او دا سوماليا اي كينيا اي وحا ما تا او كدا عاي داقما دا بلد حاوو وريها يغا محمد معلن آدن اي واركاني نوغا سو دراي مغالا دا بلد حاوو banaam baan balaarno ay ka soo qayb galeen bulshooyinka ku nool degmada Balxawo ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Balxawo waxana dibad baxani balaaran looga soo horjeeday dawladda Kenya oo xuduuda degmooyinka Balxawo iyo Mandera ka wado hoola ay ku doonayso inay darbi dheer dhex dhigto labada degmo waxayna shacabka Balxawo iyo maamulkuba aaminsan yihiin inay Kenya gudaha u soo gashay xuduuda Soomaaliya waxayna ka codsadeen dawladda Kenya inay ka baaqsato faragelinta iyo waliba boobka ay ku hayso xuduuda Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Balxawo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Nuur Sayax Xareed madaxa arimaha bulshada ee degmada iyo masuuliyiin badan ayaa la hadlay shacabkii isu soo baxay waxaan leenahay maanta waxaan isku nimid barnaamij ku saabsan xadgudubka Kenya saab la socotaanba horta anagu umada Soomaaliyeed baan nahay waxaan nahay khaasatan gobolka Gedo xuduud dheer baan la leenahay Kenya بيبيوان إلى راس كامبوني باندرس نهي مدلونا كمان حد قدبنا لباتن إيا شان تسامانا وحد نغو سعدي إيب لما فلانة عالم كوحان كده غنبا نغو هاستي دات كايغا اللي إيبسان جيرو لعق بان كو جوغني ووانا لقدنا وارلا سعطان قبدها ومولاها قرغة لقالا بحاي Dareen ka yaagena mujino dareen ka soo ku saabsan ay gudubka Kenya inuu soo xadgudubka dalka yaga ku soo xadgudubka arintaas waa maanta arinta halkaan isku nimaanay muhiimadeeda waxaan leenahay dalka yaga hal taako dalka yaga ma ogolaanayno hal taako dalka yaga naga ma ogolaanayno inay cid ku soo xadgudubto inay cid qaadato ma ogolaanayno shacabka Soomaaliyeed ee degmada Balxawo Kenya waxay noqotay magafe caruurta inta Liibiya lagu xirtaa hal jir oo ayda la hadal qofkii waa la ka tiilayni la hadal dadkaaga kontan kuma haysaaba lagu leeyahay waa doomaaya walaan raadin u kaadi intii intan ku maqalay ku kala la qabanay war meeqa kontan meeqa boqol baan bixinaa war waxaan bixinno mayna wallahi oo billahi oo tallaahi hadda waxaan bixinaynaa meel aan soo dhacnay shiid baan la yaasiin ay baan ku jirnaa caruur aan laga soo dardaarnaa banaankan isku soo baxna in naga noqonaysa ma jirto أنا أقول لك xuduudka dheer ee Kenya oo dhowlay ilaa degmada Balxawo oo ay Kenya doonayso dabaabad iyo ciidamo militari inay ku bafto